صاحب يلا انت حفلات انا غلا سو غيب قشاي ددكا داوود ياشا التلفزيون كا هاوا نغلا حفلاتين يا اذا هانتين بمرك لا انا اذا هادو سند وناكسن يا حبين وناكسن الى هيك خير قبا هاي نوغا ديكو وحن سو غادني داوود يلا صاحب يلا arin kale oo aan jecelahay inaad si fiican ugu wada fiirsatiin muddo iminka saddex toddobaad laga joogaba saddex toddobaad muddo laga joogo waxaanu telefishinka in badan ogeysiis ku celcelinay in dadweynaha soomaaliyeed ee telefishinka daawada amaba loo sii sheegay ee gobol kale jooga ay noo soo diraan xulkii iyagu ay xusheen oo ah ii fiirsada heesaagii wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo sannadka aynu soo dhaafnay ee aynu ka soo gudubnay 1989ka heestii ugu wanaagsanayd sannadkaasi gabadhii qaadisay heestii iyo gabadhii iyo sidoo kale sannadkaasi aynu soo dhaafnay heestii qofkaasi ugu jeclaa sannadkii aan soo dhaafnay gabadhii wiilkii qaadiyey iyo heestii tahay maaha haddaa ha u malaynina inaanu leenahay gabadha soo baxda ama wiilka soo baxay heestaasi caawa loo dooray fanaaniinta soomaaliyeed wuu ugu cod wanaagsan yahay ama wuu ugu cod wanaagsan tahay wuu ugu wanaagsan tahay ama wuu ugu wanaagsan yahay maaha waa sannadkii aynu ka soo gudubnay heestii haysatay waddanka soomaaliyeed ama naastara caadi ha noqdo ama telefishan ha noqdo waxaana weeyaan wiil iyo gabadh kumaan kum waraaqood ayaa telefishinka ku soo ururay oo boosta loo soo dhigay maamulka telefishinka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxa uu suubiyey markaasi guddi ayuu saaray guddigaasi waraaqihii ayay soo ururiyeen qof walba magaciisi ayay gees u dhigeen waa ay tiriyeenna anigayga halkaa joog ee hadda idinla hadlay ee aad fiirsanaysi ilaah bay iga tahay inaanan ogeyn wax ku jira iyo qofu noqon doono believe me rumaysta anigaygaasi maoga guddigii uu saaray telefishanku unbaa og xaashid gacanta laygu soo dhiibay ayaan haya caawa marka hore waxaynu ku bilaabannaa gabadhii heestii 89ka qabsatay waddanka soomaaliyeed qaadi jirtay baqshaddu way xidhantay sida loo furay ina iga dhegaystay martidiina halkan nagala soo qayb gashay waxaa ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xasan cali diiniye henry henry ayaan ku sharifayaa inuu halkan yimaado oo uu baqshadda furo oo uu magaca sheego oo hadiyaddii aanu ugu talagalnayna uu ka bixiyo xasan waa mahadsantay awke waxaan mar labaad iyadoo horyaashii waaweynaa halkan ay ka hadleen aan doonayaa inaan idinku hambalyeeyo sannadka cusub oo sidii horeba looga duceeyey halkan aan leeyahay ilaahay ha inooga dhigo sannad kheyr qaba waxaan kaloo jeclahay intaanan furin maadaama aan mikrofoonka soo taagay inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo bahda telefishinka oo isku dhan ama farsamayaqaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama soo saare ha noqdo waxaa kaloo aan jeclahay inaan dhammaanba wasaaradda waaxaheeda kalena u hambalyeeyo sannadka cusub oo sidaas oo kale barnaamijyaal iyaguna ugu talagalay sida uu sheegay cawke axmed nuur aniga laftigaygu ma ogi wax halkaa ku qoran markii la ii sheegay layidhi waxaasaad bixinaysaa tumaan siinayaaba lagu sheegi maayaa layidhi adugu furuun sidaa uu ka yahay cawke ayaan ka ahay warqadda waxaa ku jira waan qashayaa iyaga
nalka ma ku soo dhaweeyay xasan waa ka sameeyaa fanaanada sanadka waxa weeyaan baa halkan la leeyahay saado cali warsame haba ku jira waxaad weyna yaa saada oo ma filaysay ila telefishan ka wad kala socotay su'aalaha caawa waxaad noqonaysaa gabadhii heesihii sanadkii 89 laga soo xulo heestaadu horta ma malaysanaysay saad wallahi cawka inkastoo xagga hadalka anagana lagaga fiican yahay haddana haddan rayigay ka dhiibto bacdamaaba aan heesaaga waddanka aan ka mid ahay waan filayay anigu heli doona in qof kale oo walaalkay heli doona waan filayay laakiinse aduu cid helasa maad filay maya marka waxay kugu noqotay yara argagax saad yara mawti gariidas saad su'aal kale ma ka weydiiya ma iga deesa cawka ma mid adag siday kula muuqatay markii imika layidhi saada cali warsame waxaasoo indhookayga weliba telefishankana laga soo fiirsanayo maxaadwaxaadu ballaadhan darajo aada u weyn weeye markaa farxad iyo kalgacayl ayaan dareemay ummaddaydu ii qabto waana ugu hambalyaynayaa mahadsanidin ayaan leehay sanadka cusub ee 89 maxaad rajaynaysaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo nabad iyo khayr wata oo kanna haraatidiisa allayna dhaafiyo kaasoo socdana herdidiisu ay wanaagsanaato waa yahay naftayda ku jiraan